الحين عدولة بنت لان مدن سعيد عبد الله الدني ما أنت وحاء ومجال هذا بوصاصة كقبتي شقوي كلا دوان وحاء ومركه رم دحبينه ودق حدقي وددا حبك عصر جي لامي قال لودي صيا حافظ الرحمة مجال هذا بوصاصة يولي بقى وددا لامي قال لقدي صيا كام عدا بدع عصر مجال هذا بوصاصة أجيدا لبلا سي وضو وحاء قيب كيه المشروع عهرو مريتا دجموي كي تي بي ال تي جارهان قيبتها ال دي اف وحنا أي قيب كيه horumarinta degmooyinka gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xudun u ah ganacsiga dhaqaalaha Puntland intaas ka dib madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu kormeeray laba xarumood oo laga dhaliyo solar oo laga dhaliyo korontada kuwaasi oo qayb ka qaadanaya sidii ay uga yaraan lahayd magaalada culayska dhinaca bulshada ka haysta korontada ama danab la'aanta xarumahaasi solar ayuu warbixin ka dhageystay masuuliyiinta oo ku booqday sida ay u suurta gelinayaan iyo waliba adeegyada bulsho ee dhinaca korontada ay siin doonaan waana qayb ka mid ah siyaasadda dawladda ee lagu horumarinayo tamarta ee u dhegan dawladda Puntland intaas ka dibna madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu kormeeray xaafada Guryasamo oo ah xaafad qurux badan oo laga dhisay duleedka magaalada Boosaaso oo hadda la qorsheeyay Tom Blankey iyo qaabkii noqonaysa iyo meel walba wixii loogu talagalay oo xaafad xitaa adeegyada bulshada meelahi laga heli lahaa iyo waxyaabaha daruuriga oo nolosha ee loo si dhameystiray ah aadna kamida goobaha casriga ah ee yeelan doota Boosaaso qaybna ay ka qaadanayaan ee qurba joogta ee maal gashanaysa dalka dawladuna ay fududeysay waxyaabaha dhinaca dawliga dawladda looga baahnaa ee dadka deegaanka ay door ku leeyihiin sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray ee goobta nasashada ee Green City oo iyadana dhismaheedu uu gabagabey yahay waa goob muhiim ah oo qayb weyn ka qaadanaysa nolosha bulshada reer Boosaaso intaas marka laga soo gudbo madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani intii uu safar shaqo maanta ku dhexmaray Boosaaso waxa uu sidoo kale u kormeeray xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Golis qaybteeda korontada waa xayaalaha halkaasii agab waaweyn oo matoora iyo qaybo kala duwan isugu jira kuwaasi oo shaqo muhiim ah iyana u haya dadka ku nool guud ahaan magaalada Boosaaso waxayna bixisaa shirkadu koronto madaxweynuhu waxa uu dhindheeyay sida ay shirkadaasina ay dadka ugu adeegayso dhamaana waa goobaha uu booqday waxa uu dhiirigelinayay dadka uu la kulmo meelaha qaarna mas-uuliyiintii uu la kulmay ayuu warbixin ka dhageystay waxa ay ahayd safar shaqo oo madaxweynuhu maanta magaalada dhexdeeda uu kaga soo qabtay shaqooyinkaasi kala duwan waana hawlaha shaqo oo madaxweynuhu u toddobaadkan ka waday guud ahaan magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari dugtiin oo toddobaadkan waxay ahayd toddobaad weyn dadka reer Puntland markii uu xariga ka jaray madaxweyne Dani garoonka diyaaradaha ee Boosaaso dekedda oo hawsheedii shaqadeeda ballaarinta ay socoto garoonkii kubadda cagta oo la dhagax dhigay iyo wadooyinka waaweyn ee dhismayaasha iyo xarigjarka uu ku socdo waxa weeye qorshaha dawladnimo ee tayeynta iyo dhismaha si loo hubiyo adeega dawladnimo inuu bulshada si wanaagsan u gaaro waa mahadsantiin.